wasaaradda beeraha ee gobolka Dadmadheer ayaa maanta bulshada kala duwan ee beeraleyda u qaybisay dawooyin lagu buufinayo cayayaanka ku dhasha beeraha. Sidwaa wasaaradda beeraha ee gobolka Dadmadheer Jamaal Deeq Maxamed iyo aadan oo ka socday wasaaradda beeraha ee heer qaran ayaa halkaasi ka warbixiyay dawooyinkan ay u qaybiyeen bulshada. Waxaan u mahadnaqayaa waftigan ballaaran ee nooga yimi xarunta dhexe ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland. Soo dhawaada baan leeyahay, waxaan aad aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud, wasiirxigeenka wasaaradda beeraha dhammaantood oo codsigii aan u dirnay ee ahaa inay naga soo caawiyaan, gacan naga siiyaan sidii xasharaadka maanta dalalka ka baxay ood weyne ee aan horeba ugu sii deynay TV-ga qaranka oo ayaa naga dhashay sidii ay wax nagala qaban lahaayeen, sidii markiiba noo soo gaarsiiyeen, iyo agaasimaha waaxda badbaadada aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Waxaa halkan lagu keenay dawadii reer Gololey, waan siinaynaa. Waxaan sheegaynaa, u sheegi doonaa beeraleyda kale ee gobolka Dadmadheer ee joogta wixii u baahan dawo ee cayayaanka ka dhashay beeraha inaan u hayno insha allahu waanu siin doono. Dawooyinkii iyo cabashadii xanuunada ku dhaca dalagga beeraha ay ugu horreyso diirta iyo cayayaanadii kale duulayay xasharaadka ahaa oo aada waxyeeleeya beeraha iyo dhibaato badan ku keena. Waxaan maanta soo booqanay ood weyne gobolka Dadmadheer, khaasatan degmada Gololey, oo aada uga cabanaysay diirta oo ka saameysay sisinta, waxyaala badanna soo gaarsiisan in badan aan soo aragnay. Dawadii qayb ka mid a waxaan u keennay cabashadoodii nuga soo jawaabnay wasaaradda beeruhu, iyadoo karaankeeda iyo awooddeeda isticmaalaysa inaan soo gaarsiinay dawooyinka qayb ka mid a, kuna wareejinna imika insha allahu tacaala dawadaas beeraleyda degmada Gololey. Qaar ka mid a bulshada beeraleyda ayaa iyaguna ka mahad celiyey dawooyinkan lagula dagaalamayo cayayaan ee ay wasaaradda beeruhu soo gaadhsiisay. Wasaaradda beeraha way ku mahadsantay codsigii aanu ka codsanay cabashada cayayaanka beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, way ku mahadsanyihiin, noona keeneen dawadii, way mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, ugu mahadcelinayaa wasaaradda beeraha qalabka dawooyinkan ayna soo gaarsiisay, maadaama cayayaan ku dhashay maxay ahayd sisintii iyo qudaartii dalagii kala duwanaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si ahaan weliba isduwa beeraha Jamaal Deeq. Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.